wacdigihii cutubka koowaad kuwani waa erayadii wacdigihii ahaa ina daa'uud oo yeruusaalem boqorka ku ahaa. wacdiyuhu wuxuu leeyahay waa waxaan waxba tarayn, waa waxaan waxba tarayn, wax waliba waa waxaan waxba tarayn. bal maxaa faa'iidaha oo ninka helaa hawshiisa uu qorraxda hoosteeda ku hawshoodo oo dhan? qarni baa taga oo qarni kalena wuu yimaadaa, laakiinse dhulku weligiisba wuu waaraa. oo qorraxduna way soo baxdaa oo haddana way dhacdaa, oo waxay ku degdegtaa meeshii ay ka soo baxdo. dabayshu waxay tagtaa xagga koonfureed, oo haddana waxay u soo rogmataa xagga waqooyi, oo had iyo goorba way wareegtaa, oo dabayshu waxay ku soo noqotaa wareeggeedii. webiyaasha oo dhammu waxay ku shubmaan badda, oo weli badduna ma buuxsanto. webiyaashu meeshii ay ku socdaan ayay haddana ku sii socdaan. wax kastaaba waa daal midhan. dadku ma sheegi karo innaba. ishu waxara kama dherigto, dhegtuna wax maqlid kama buuxsanto. wixii hore u jiri jiray waa waxa dibna u jiri doona, oo wixii la sameeyeyna waa waxa hadda kadib la samayn doono. oo inta qorraxda ka hoosaysaa wax cusub laguma arko. miyay jiraan wax la odhan karo bal eeg waxanu waa cusub yihiine? way jiri jireen tan iyo waayihii inaga horreeyey. waxyaalihii hore lama xasuusto, oo waxyaalaha iman doonana innaba laguma xasuusan doono kuwa dabadeed iman doona. anigan wacdiyaahu boqor baan reer binu israa'iil ugu ahaa yeruusaalem, oo waxaan qalbigayga oo dhan u soo jeediyey inaan doono oo xigmad ku baadho waxyaalaha samada hoosteeda lagu sameeyo oo dhan. dhibaatadan kulul ayaa ilaah bini'aadmigu u siiyey inay ku hawshoodaan. shuqullada qorraxda hoosteeda lagu sameeyo oo dhan waan arkay, oo bal eeg dhammaantood waa waxaan waxba tarayn iyo dabagalka dabaysha oo kale. wixii qalloocsan lama toosin karo, oo wixii dhimanna lama tirin karo. qalbigaygaan la hadlay oo waxaan ku idhi, bal eeg anigu waxaan helay xigmad ka sii badan tii kuwii hortaydii yeruusaalem u talin jiray oo dhan. oo qalbigaygu aad buu u arkay xigmad badan iyo aqoon dheer. waxaa qalbigayga siiyey inaan xigmad ogaado iyo inaan waali iyo nacasnimo ogaado. oo waxaan garatay inay taasuna tahay dabagalka dabaysha oo kale, waayo xigmaddii badan caloolxumo badan baa ku jirta, oo kii aqoon kororhsadaana murug buu sii kororhsadaa. wacdihii cutubka labaad. waxaan qalbiga iska idhi, bal kaalay, waxaan kugu tijaabin doonaa farxad. haddaba bal iska raaxayso, oo bal eeg taasuna waa waxaan waxba tarayne. qosol waxaan ka idhi, waa waali. farxadna waxaan ka idhi, bal maxay taraysaa? waxaan qalbigayga ka damcay inaan jidhkayga khamri ku istareexiyo, intii qalbigaygu xigmad igu hoggaaminayo, iyo inaan nacasnimo xagsado jeeraan arko waxa bini'aadmiga ku wanaagsan inay cimrigooda oo dhan samada hoosteeda ku sameeyaan. waxaan samaystay shuqullo waaweyn, guryana waan dhistay, beero canabahna waan beertay. waxaan samaystay beero iyo fardows, oo waxaan ku dhex beeray geed midho cayn kastaba leh. waxaan samaystay balyo biyaa oo laga waraabiyo kaynta dhirtu ka baxdo. waxaan soo iibsaday addoommo rag iyo dumarba, oo waxaan lahaa addoommo gurigayga ku dhashay. weliba waxaan lahaa hanti aad u badan oo ishkin iyo adhiba leh. oo waan ka sii hodansanaa kuwa yeruusaalem iiga horreeyey oo dhan. oo weliba waxaan kaloo soo urursaday lacag iyo daab iyo khasnado khaasa oo ay boqorro iyo gobollo leeyihiin. oo waxaan yeeshay niman ii gabya iyo naago ii gabya, iyo waxyaalaha ay bini'aadmigu ku farxaan iyo dumar badan. sidaasaan u weynaa oo uga maal badnaa kuwii yeruusaalem iiga horreeyey oo dhan. oo weliba xigmaddaydiina way igu hadhay.
oo wax kasta oo indhahaygu jeclaysteenna kamaan celin oo qalbigaygana kamaan joojin farxad cayn kastoo ay tahayba waayo qalbigaygu wuu ku rayreeyey hawshaydii oo dhan oo taasuna waxay ahayd qaybtii aan hawshaydii oo dhan ka helay markaasaan fiiriyey shuqulladii ay gacmahaygu sameeyeen oo dhan iyo hawshii aan ku hawshooday oo dhan oo baleeg dhammaantood waxay ahaayeen waxaan waxba tarayn iyo dabagalka dabaysha oo kale oo innaba faa'iido laguma arag inta qorraxda ka hoosaysa markaasaan u soo jeestay inaan xigmad iyo waalli iyo nacasnimaba fiiriyo waayo ninka boqorka ka dambeeya bal muxuu samayn karaa wixii hore loo sameeyey mooyaane markaasaan gartay in ay xigmaddu ka sii fiican tahay nacasnimada sida iftiinku oo gudcurka uga fiican yaha oo kale ninkii xigmad leh indhihiisii madaxiisay ku yaallaan oo nacasku gudcur buu ku dhex socdaa laakiinse waxaan gartay inuu isku wax dhammaantood ku dhaco oo haddana waxaan qalbigayga iska idhi wixii nacaska ku dhaca anigana way ugu dhici doonaan haddaba bal maxaan uga xigmad badnaaday markaasaan qalbigayga iska idhi taasuna waa waxaan waxba tarayn waayo kan xigmadda leh lama xasuusto ilaa weligiis hataa sida aanka nacaskaa loo xasuusan maxaa yeelay wakhtiga soo socda waxa haatan jooga oo dhan waa la wada iloobi doonaa oo bal kan xigmadda lahu wuxuu u dhintaa sida nacaska oo kale sidaas daraaddeed nolosha waa nacay maxaa yeelay shuqulka qorraxda hoostiisa lagu sameeyo oo dhammu dhib buu ii lahaa waayo kulli waa waxaan waxba tarayn iyo dabagalka dabaysha wixii aan qorraxda hoosteeda ku hawshooday oo dhan waa nacay maxaa yeelay waa inaan uga tagaa ninka iga dambeeya bal yaase yaqaan inuu ahaan doono nin xigmad leh amase nacas kollayse isagaa u talin doona hawshaydii aan qorraxda hoosteeda ku hawshooday oo aan xigmad ku muujiyey oo dhan taasuna waa waxaan waxba tarayn haddaba sidaa daraaddeed ayaan uga qalbi jabay wixii aan qorraxda hoosteeda ku hawshooday oo dhan waayo waxaa jira nin hawshiisa xigmad iyo aqoon iyo guul ku sameeya oo haddana uga taga nin aan ku hawshoon taasuna waa waxaan waxba tarayn iyo xaqdarro bal maxaa nin ka helaa hawshiisa uu qorraxda hoosteeda ku hawshoodo oo dhan iyo dabagalka qalbigiisaba waayo maalmihiisa oo dhamm waa u mulug dhibaatadiisuna waa u tiiraanyo oo xataa habeenkii qalbigiisu ma nasto taasuna waa waxaan waxba tarayn nin inuu wax cuno oo wax cabbo oo hawshiisa si wanaagsan ugu raaxaysto wax uga roon lama arko oo taasna waxaan arkay inay tahay wax gacanta ilaah ka yimid waayo bal yaa wax cuni kara yaa se raaxaysan kara in iga badan waayo qofkii ilaah ka farxiyo wuxuu siiyaa xigmad iyo aqoon iyo farxad laakiinse dembiilaha wuxuu siiyaa dheeb inuu wax u ururiyo oo uu taallaysto si uu u siiyo kan ilaah ka farxiya taasuna waa waxaan waxba tarayn iyo dabagalka dabaysha oo kale wacdiyihii cutubka saddexaad wax kastaaba waxay leeyihiin wakhti u khaasa wax kasta oo samada ka hooseeyaaba waxay leeyihiin wakhti go'an waxaa jira wakhti la dhasho iyo wakhti la dhinto wakhti la beero iyo wakhti wixii la beeray la gurto wakhti wax la dilo iyo wakhti wax la bogsiiyo wakhti wax la dumiyo iyo wakhti la dhiso wakhti la ooyo iyo wakhti la qoslo wakhti la baroorto iyo wakhti la cayaaro wakhti dhagaxyo la xooro iyo wakhti dhagaxyo la soo ururiyo wakhti la isku duubo iyo wakhti isku duubidda la daayo wakhti wax la doondoono iyo wakhti wax la lumiyo wakhti wax la sii haysto iyo wakhti wax la xooro wakhti wax la jeexjeexo iyo wakhti wax la tolo wakhti la aamuso iyo wakhti la hadlo
wakhti wax la jeclaado iyo wakhti wax la nibcaado, wakhti dagaaleed iyo wakhti nabadeed. kii shaqeeya bal maxaa faa'iida oo uu ka helaa hawshiisa uu ku hawshoodo. dhibaatadii ilaa bini'aadmiga u siiyey inay ku hawshoodaan ayaan arkay. wax kastuu ka dhigay inay wakhtigooda quruxsanaadaan, oo haddana daa'imnimada ayuu qalbigooda ku beeray. hase ahaatee bini'aadmigu ma uu garto shuqulkii ilaah sameeyey tan iyo bilowgii ilaa ugu dambaysta. waan ogahay inaan bini'aadmigu lahayn wax uga wanaagsan inay iska farxaan oo ay cimrigooda oo dhan wanaag sameeyaan mooyaane. oo weliba waa hibo ilaah in nin kastaaba wax cuno oo wax cabbo oo uu wanaag ku istareexo intuu hawshoodo oo dhan. waxaan ogahay in wax kasta oo ilaah sameeyaaba ay weligood sii raagayaan. wax laguma dari karo, waxbana lagama dhimi karo. oo ilaah wuxuu saas u yeelay in dadku ka cabsado. waxa haatan jiraa horeba way u jireen, oo waxa jiri doonaana horeba way u jireen. oo ilaahna wuxuu doondoonaa wixii hore u dhaafay. weliba waxaan kaloo qorraxda hoosteeda ku arkay in meeshii garsooridda ay cadaaladdarro ku jirto, oo meeshii xaqnimadana ay xumaan ku jirto. waxaan qalbigayga iska idhi, ilaah baa u kala garsoori doona kan xaqa iyo kan sharka, waayo wax kasta iyo shuqul kastaaba halkaasay wakhti ku leeyihiin. waxaan qalbigayga iska idhi, waxaa ilaah doonayaa inuu bini'aadmiga oo tijaabiyo inay ogaadaan inay xawayaan yihiin, waayo wixii bini'aadmiga ku dhacaaba xawayaankana way ku dhacaan. oo xataa isku wax baa ku dhaca, oo sidii midkood u dhinto ayaa kan kalena u dhintaa. oo weliba dhammaantood waxay leeyihiin isku neef, oo dadku xayawaanka waxba ma dheera, waayo wax kastaaba waa waxaan waxba tarayn. kulli isku meel bay tagaan, oo kulligood ciiddaa laga abuuray, oo kulligoodna ciidday ku wada noqon doonaan. waayo bal yaa yaqaan in dadka naftiisu ay kor tagto, iyo in xawayaanka naftiisu ay dhulka hoos u tagto, iyo in kale. haddaba sidaas daraaddeed waxaan ogaaday inaan dadka wax u dhaama la arag in nin kasta shuqulladiisa ku farxo mooyaane, waayo taasu waa qaybtiisii. maxaa yeelay bal yaa isaga dib u soo celinaya inuu arko waxa dabadiis ahaan doona. wacdiyihii cutubka 4. markaasaan mar kale soo fiirsaday waxyaalaha dulmiga ee qorraxda hoosteeda lagu sameeyo oo dhan, oo waxaan fiiriyey kuwa la dulmay ilmadoodii, oo mid u qalbi qaboojiyana ma ay lahayn. kuwii iyaga dulmayey dhankooda xoog baa jiray, laakiinse iyagu qalbi qaboojiye ma ay lahayn. sidaas daraaddeed waxaan ammaanay kuwii dhintay in ka sii badan kuwa haatan jooga ee weli nool. oo weliba waxaa labadoodaba ka wanaagsan kana aan weli dhalan oo aan arag shuqulka shar kale ee qorraxda hoosteeda lagu sameeyo. oo haddana waxaan arkay in hawl oo dhan iyo shuqul kasta oo lagu guulaystaba uu nin deriskiisu ugu hinaaso. oo taasuna waa waxaan waxba tarayn iyo dabagalka dabaysha oo kale. nacasku gacmihiisu isku duuduubaa, oo wuxuu cunaa hilibkiisa. sacab muggiis oo xasiloonaan lagu helo ayaa ka wanaagsan 2 sacab oo hawl iyo dabagalka dabaysha lagu helo. oo haddana waxaan qorraxda hoosteeda ku fiirsaday wax aan waxba tarayn. waxaa jira mid keligiisa oo uusan mid labaadna wehelin, oo aan wiil iyo walaaltoonna lahayn. hawshiisa oo dhammaad male, oo indhuhuusuna taajirnimo kama dhergaan. oo wuxuu isku yidhaahdaa, bal yaan u hawshoonayaa, yaanse naftayda waxyaalo wanaagsan ugu diidaya. taasuna waa waxaan waxba tarayn, waana dhib aad u xun. 2 waa ka wanaagsan yihiin mid qudha, maxaa yeelay abaalgud wanaagsan bay hawshooda ka helaan. waayo hadday dhacaan mid baa wadaygii sare u qaadi doona, laakiinse waxaa iska hoogay kii markuu dhaco keligiisa, oo aan lahayn mid kale oo sare u qaada. oo haddana haddii 2
wada seexdaan way iskululeeyaan laakiinse sidee baa mid keligiisahu u kululaan karaa oo hadduu ninka adkaado mid keligiisa kollay laba way hor joogsan doonaan xadhig 3 qaybood laysugu soohay dhaqso uma kala go' boqor nacasa oo gaboobay oo aan inaba mar dambe tala qaadan waxaa ka wanaagsan barbaar miskiina oo xigmad leh waayo xabsi buu uga soo baxay inuu boqor noqdo oo boqornimadiisu ku dhex dhashay isagoo miskiina waxaan arkay inta nool ee qorraxda hoosteeda socoto oo dhan iyagoo la jooga barbaarka meeshiisa istaagi doona dadka uu isagu u taliyey oo dhammaad ma lahayn laakiinse kuwa isaga ka daba iman doonaa kuma raynrayn doonaan isaga hubaaltaasuna waa waxaan waxtar lahayn iyo dabagalka dabaysha oo kale wacdigii cutubka 5 markaad guriga ilaa tegaysayd isilaali waayo inaad u dhowaatid si aad wax u maqashid way ka roon tahay inaad bixisid allabariga nacasyada oo kale maxaa yeelay iyagu ma ogaa inay wax shara samaynayaan afkaaga ku degdegin oo inaad ilaah hortiisa wax kaga hadashid u dhaqsan waayo ilaah samaduu joogaa aadna dhulkaad joogtaa haddaba hadalkaagu ha yaraado waayo riyo waxay ka dhalataa hawl badan oo nacaska codkiisana waxaa lagu gartaa hadalkiisa badan markaad ilaah nidar u nidartid waa inaad bixisid dib uga dhicin waayo isagu nacasyada kuma farxo ee wixii aad u nidartay bixi inaad nidar gasho oo aadan bixin waxaa ka wanaagsan inaadan waxba nidirin afkaaga u oggolaan inuu jidhkaaga dembaajiyo oo malaa'igta horteedana ku odhan qaalad bay ahaayeen bal maxaad ilaah codkaaga ugaga cadhaysiinaysaa si uu shughulka gacmahaaga u baabi'iyo waayo riyooyin iyo erayo fara badanba waxaa ku jira wax badan oo aan waxtar lahayn laakiinse adigu ilaah ka cabso haddaad gobol ku aragtid masaakiin la dulmayo iyo garsoorid iyo caddaalad si xoog loo qalloocinayo waxaasa la yaabin waayo kan sare mid ka sii sarreeya ayaa eegaya oo weliba waxaa jira kuwa ka sii sarreeya iyaga dhulka faa'iidadiisu kulli way ka dhaxaysaa waayo boqorka qudhiisaba waxaa looga adeegaa beerta kii lacag jecelu lacag kama dhergi doono oo kii maal badan jeceluna faa'iido kama dhergi doono taasuna waa waxaan waxba tarayn markii maalku bato kuwa cunaana way sii bataan maalku bal muxuu kanle u taraa inuu indhihiisa ku fiiriyo mooyaane ninkii hawshooda hurdadiisu waa u macaan tahay hadduu wax yar cuno iyo hadduu wax badan cunaba laakiinse taajirka maalkiisa badan hurdaduu u deedaa waxaa jira wax shara oo aad u xun oo aan qorraxda hoosteeda ku arkay waana maal badan oo uu kan lahu sii haysto oo uu waxyeello uun isu keeno oo maalkaas wax xun buu ku baabba'a oo kii lahaana wiil buu dhalay laakiinse gacantiisa waxba kuma jiraan siduu uurka hooyadiis uga soo baxay ayuu isagoo qaawan ku tegi doonaa siduu hore ku yimi oo kale oo hawshiisa aawadeedna wax uu gacanta ku qaadan karo ma qaadan doono oo weliba taasuna waa waxaad u xun inuu si kastaba ku tago siduu hore ku yimi oo kale haddaba kan dabayl ku hawshoodaa bal maxaa faa'iidaa oo uu helayaa oo weliba cimrigiisa oo dhan wuxuu ku cunaa gudcur oo intaasna wuxuu ku jiraa murug iyo gudcur iyo cadho bal eeg waxaan gartay inay wanaagsan tahay oo habboon tahay in qof wax cuno oo wax cabbo iyo inuu hawshiisa uu qorraxda hoosteeda ku hawshoodo oo dhan ku istareexo cimrigii ilaah siiyey oo dhan waayo taasi waa qaybtiisa oo weliba nin kasta oo ilaah maal iyo hanti siiyey oo haddana siiyey karti uu wax kaga cuno oo uu kaga qayb qaato iyo inuu hawshiisa ku reereeyaba taasu waa hibo ilaah
waayo isagu aad uma xasuusan doono wakhtigii uu noolaa. maxaa yeelay ilaah baa farxad qalbigiisa geliya. wacdiyihii cutubka lixaad. waxaa jira waxun oo aan qorraxda hoosteeda ku arkay, taasuna waa wax dadka ku culus. waa nin ilaah siiyey maal iyo hanti iyo sharaf, oo wax alla wixii naftiisu jeceshahayna aan waxba ka dhinnayn, oo haddana ilaah isaga aanu siin karti uu wax kaga cuno, laakiinse uu shisheeye iska cuno. taasu waa waxaan waxba tarayn iyo dhibaato xun. haddii nin 100 carruura dhalo oo uu sannado badan noolaado si uu u cimri dheeraado, laakiinse ay naftiisu wax wanaagsan ka dhergin oo haddana aan laasin, waxaan leeyahay kaas waxaa ka wanaagsan dhicis. waayo dhicisku waxaan waxba tarayn ayuu yimaadaa, gudcur buuna ku tagaa, oo magiciisana gudcur baa daboola. oo weliba qorraxda ma uu arag mana garan, oo kaasu waa ka sii nasasho badan yahay kii kale. inkastoo uu noolaado 1,000 sannadood oo 2 jibbaar, laakiinse uusan wax wanaagsan ku raacaysan, sow kulliba isku meel lama wada tago. nin hawshiisa oo dhan waa waafkiisa, laakiinse kama hamuun beelo. waayo bal kii xigmad lahu maxaa faa'iidaha oo uu nacaska dheer yahay. miskiinkii kuwa nool hortooda si loogu socdo yaqaanse maxaa faa'iidaha uu leeyahay. damac iska wareega waxaa ka wanaagsan indhaha aragtidooda, taasuna waa waxaan waxba tarayn, iyo dabagalka dabaysha oo kale. nin waliba wuxuu yahayba waa horaa loo magacaabay, oo waa la garanayaa inuu bini'aadmi yahay, oo lamana uu diriri karo kan isaga ka xoog badan. waxaa jira waxyaalo badan oo sii kordhiya waxa aan waxba tarayn. bal maxaa faa'iidaa uu bini'aadmigu leeyahay? waayo bal yaa garanayaa waxa qof u wanaagsan intuu nool yahay, oo maalmihii cimrigiisa aan waxba tarayn oo dhan, ee uu sida hoos oo kale u dhaafiyo. waayo bal yaa nin u sheegi karaa waxa qorraxda hoosteeda isaga dabadiis ahaan doona. wacdiyihii cutubka 7. magac wanaagsan waa ka sii fiican yahay saliid qaaliya, oo maalinta dhimashaduna waa ka sii fiican tahay maalinta dhalashada. in guriga diyaafadda la tago waxaa ka wanaagsan in guriga baroolashada la tago, waayo taasaa dadka oo dhan u dambaysa, oo kuwa noolna qalbigay taas gashan doonaan. qosol waxaa ka wanaagsan murug, waayo qalbigu wuxuu ku wanaagsanaadaa wejiga caloolxulmadiisa. qalbiga kuwa xigmadda low wuxuu ku jiraa guriga baroolashada, laakiinse qalbiga nacasyadu wuxuu ku jiraa guriga farxadda. nin intuu nacasyada gabayadooda maqli lahaa waxaa ka wanaagsan inuu canaanta kuwa xigmadda leh maqlo. waayo qosolka nacasku waa sida qodxo dheri hoostiis ka jecjecleh, oo taasna waa waxaan waxba tarayn. hubaal dulmigu nin xigmad leh wuu waala, oo laaluushkuna qalbigu ka kharribaa. wax bilowgiisa waxaa ka wanaagsan dhammaadkiisa, oo kii dulqaadasho badanuna waa ka wanaagsan yahay kii kibir badan. xanaaqa ku degdegin, waayo xanaaqu wuxuu ku jiraa laabta nacasyada. ha odhan waayihii hore bal maxay kuwan uga fiicnaayeen, waayo xaalkan si caqliga u weyddiin maysid. xigmaddu sida dhaxal oo kale ayay u wanaagsan tahay, oo waa u faa'iido kuwa qorraxda arka. waayo xigmaddu waxay wax u daafacdaa sida lacagtu wax u daafacdo oo kale. laakiinse aqoonta faa'iidadeedu waa inay xigmaddu ay nabadgeliso kuwa iyada haysta. bal ilaah shughulkiisa ka fiirso, waayo wixii uu isagu qalloociyey bal yaa toosin kara. maalintii aad barwaaqaysan tahay aad u faraxsanow, oo maalintii aad dhibaataysan tahayna aad u fiirso in ilaah mid u sameeyey sida tan oo kale, si uusan ninna u ogaan karin
waxa isaga dabadiis jiri doona. waxaa jira nin xaqa oo xaqnimadiisa ku halligma iyo nin shara oo sharnimadiisa ku cimri dheeraada. labadaba wakhtigii aan waxtarka lahayn ee aan noolaa ayaan arkay. aad xaqa u noqon oo hana iska dhigin mid aad xigmadu leh, waayo bal maxaad isu baabi'inaysaa? aad sharlow ha u noqon oo nacas ha noqon, waayo bal maxaad wadkaaga ka hor u dhimanaysaa? waxaa kuu wanaagsan inaad tan xagsatid oo aadan gacantaadana dib uga ceshan, waayo kii Ilaah ka cabsada waxan oo dhan ayuu ka soo bixi doonaa. xigmaddu kan xigmadda leh way uga xoog badan tahay 10 taliye oo magaalada jooga, waayo dhulka laguma arag nin xaqa oo wanaag fala oo aan dembaabin. wax kasta oo lagu hadlo ha dhegaysan, waaba intaasoo aad maqashaa addoonkaaga oo ku habaaraye, waayo marar badan ayaa qalbigaagu og yahay inaadadba saas oo kale u habaartid kuwa kale. waxyaalahan oo dhan xigmad baan ku tijaabiyey. waxaan is idhi xigmad baan yeelan doonaa, laakiinse xigmaddii way iga fogeyd. waayo bal yaa gaadhi kara wixii aad u fog ee mool dheer. waxaan qalbigayga oo dhan u diyaariyey oo u soo jeediyey inaan ogaado oo baadho oo aan doondoono xigmad iyo wax kasta sababtiisa, iyo inaan ogaado in sharnimadu tahay nacasnimo iyo in doqonnimadu tahay waali. oo waxaan soo ogaaday waxa taa dhimashada ka sii qadhaadh, waana naag qalbigeedu yahay dabinno iyo shabagyo, oo ay gacmaheeduna yihiin jeebooyin. kuwa alla kii Ilaah ka farxiyo iyaduu ka baxsan doonaa, laakiinse dembiilaha way qabsan doontaa. wacdiyuhu wuxuu leeyahay, bal eega, si aan sababta u garto ayaan midba mid ku daray, oo waxaasaan soo helay, oo weliba waan sii doondoonayaa, laakiinse ma aan helo. 1,000 nin dhexdood ayaan nin qura ka helay, laakiinse kuwaas oo dhan xataa naag qura kama helin. baleeg waxaan keliya oo aan soo ogaaday in Ilaah bini'aadmiga sameeyey iyagoo quman, laakiinse waxay doondooneen hindisooyin badan. wacdigii cutubka 8. yaa ninka xigmadda leh lamida, yaase wax macnihiisa yaqaan. nin xigmaddiisu wejigiisay dhalaalisaa, oo adayga wejigiisuna wuu beddelmaa. waxaan kugula talinayaa inaad boqorka amarkiisa dhowrtid, dhaartii Ilaah ee aad ku dhaaratay aawadeed. ha ku degdegin inaad hortiisa ka tagtid, wax sharana ha ku sii adkaan, waayo isagu wuxuu sameeyaa wax alla wixii uu ku farxo. waayo boqorka hadalkiisu xoog buu leeyahay, oo yaase isaga ku odhan karaa, war maxaad samaynaysaa? ku alla kii amarka dhowra innaba waxyeel ma gaadhi doonto. oo ninka xigmadda leh qalbigiisuna wakhtiga iyo garsooridaba wuu gartaa, maxaa yeelay xaal kastaaba wuxuu leeyahay wakhti iyo garsoorid. inkastoo nin dhibaatadiisu iyadoo weyn ay saaran tahay, maxaa yeelay isagu garan maayo waxa ahaan doona, waayo bal yaa isaga u sheegi kara siday u ahaan doonaan. ninna amaruma leh inuu nafta ceshado, oo maalinta dhimashadana amaruma leh, oo wakhtiga dagaalkaasna fasax ma leh, oo sharnimaduna ma samata bixin doonto kuwa iyada leh. waxaas oo dhan ayaan arkay, oo qalbigaygana waan u soo jeediyey shughul kasta oo qorraxda hoosteeda lagu sameeyo oo dhan. waxaa jira wakhti nin mid kale u taliyo oo uu waxyeelo. oo haddana waxaan arkay sharroowyadii oo laasay, kuwaas oo iman jiray oo ka bixi jiray meeshii quduuska ahayd, oo magaaladii ay waxaas ku dhex sameeyeenna waa laga iloobay. taasuna waa waxaan waxba tarayn. shughulka sharka xukunkiisa dhaqso looma oofiyo, oo sidaas daraaddeed bini'aadmiga qalbigiisu inuu shar sameeyo aad buu damcaa. inkastoo dembiile 100 jeer shar sameeyo, oo cimrigiisuna aad u sii raago, haddana hubaal waxaan ogahay in kuwa Ilaah ka cabsada oo hortiisa ka baqa ay nabdoonaan doonaan.
laakiinse sharrowgu ma nabdoonaan doono oo cimriguusuna ma sii raagi doono sida hooska baabbow uusan u raagin maxaa yeelay isagu ilaah hortiisa kama cabsado waxaa jira waxaan waxba tarayn oo dhulka lagu sameeyo waana inay jiraan kuwa xaqa oo ay wax ku dhacaan sida shuqulka kuwa sharka lah oo haddana ay jiraan kuwa shara oo ay wax ku dhacaan sida shuqulka kuwa xaqaa oo waxaan idhi taasuna waa waxaan waxba tarayn markaasaan farax u bogay maxaa yeelay bini'aadmigu inta qorraxda ka hoosaysa kuma haysto wax uga wanaagsan inuu wax cuno oo wax cabbo oo uu iska farxo waayo taasaa isaga raacaysa intuu hawshoodo cimrigiisa ilaa qorraxda hoosteeda ku siiyo markaan qalbigayga u soo jeedsay inaan xigmad garto iyo inaan arko hawsha dhulka lagu sameeyo waayo waxaa jira mid aan habeen iyo maalintoonna indhihiisa hurdo saarin markaasaan shuqulka ilaah oo dhan fiiriyey oo gartay inaan bini'aadmigu kaarin inuu soo wada ogaado shuqulka qorraxda hoosteeda lagu sameeyo oo dhan maxaa yeelay inkastoo la isku dhibo in la soo ogaado haddana taas innaba lama soo heli karo oo weliba xataa haddii nin xigmad lahu uu u maleeyo inuu soo ogaado haddana sooma uu ogaan kari doono wacdigihii cutubka 9aad waxyaalahan oo dhan qalbigaygaan kaga fiirsaday si aan u baadho in kuwa xaqa iyo kuwa xigmadda leh iyo shuqulkooduba ay gacanta ilaah ku jiraan bini'aadmigu garan maayo inay jacayl tahay iyo inay nacayb tahay toonna wax waluba iyagay ka horreeyaan wax kastaaba isku sibay dadka oo dhan ugu yimaadaan oo isku wax baa ku dhaca ka xaqaa iyo ka sharkaaba ka wanaagsan iyo ka xunba ka nadiiftaa iyo ka aan nadiifta ahaynba ka allabariga bixiya iyo kanaan allabariga bixinba sida kan wanaagsan yahay ayaa dembiiluuna yahay oo ka dhaartaana waa la mid kan dhaarta ka cabsada waxun baa ku jira waxa qorraxda hoosteeda lagu sameeyo oo dhan waana in isku wax ay dadka oo dhan ku dhacaan oo weliba qalbiga bini'aadmiga shar baa ka buuxa oo qalbigoodana intay nool yihiin waali baa ku jirta oo taas dabadeedna kuwii dhintay ayay u tagaan kii kuwa nool oo dhan la jiraa rajuu leeyahay waayo eygii noolu waa ka wanaagsan yahay libaax dhintay waayo kuwa nool way og yihiin inay dhiman doonaan laakiinse kuwa dhintay waxba mooga oo inaba abaalgud dambe ma heli doonaan waayo iyaga waa la iloobay oo weliba jacaylkoodii iyo nacaybkoodii iyo hinaasidoodiiba way wada baaba'een oo inaba qayb dambe kuma lahaan doonaan waxa qorraxda hoosteeda lagu sameeyo oo dhan orad oo tag oo kibistaada farxad ku cun oo khamrigaagana qalbi istareexsan ku cad waayo ilaah shuqulladaadii horuu u aqbalay hadiyo goorba dharkaagu wax cad ha aado oo madaxaaguna yuusan saliid waayin naagtaada aad jeceshahay farxad kula noolow intaad ku nooshahay cimrigaaga aan waxba tarayn ee ilaa qorraxda hoosteeda kugu siiye oo dhan waayo taasu waa qaybtaadii aad ku heshay noloshan iyo hawshaadii aad qorraxda hoosteeda ku dhibtootay wax alla wixii gacantaadu hesho inay samayso xooggaaga oo dhan ku samee waayo she'ool oo aad tegaysid shuqul iyo hindiso iyo aqoon iyo xigmad toonna laguma arko markaasaan mar kale fiirsaday oo waxaan qorraxda hoosteeda ku arkay inaan kuwa dheereeyaa mar kasta tartanka ku badin ama aan kuwa xoogga badanu mar kasta dagaalka adkaan ama aan kuwa xigmadda lahu mar kasta kibis helin ama aan kuwa garaadka lahu mar kasta hodan noqon ama aan saanacyada mar kasta raalli laga ahayn laakiinse waxaa kulligood hela wakhti iyo nasiib waayo ninna wadkiisa ma yaqaan
sida kalluun shabag xun lagu qabto iyo sida shimbiro dabin ku dhaca saasoo kalea bini'aadmigana wakhti xun lagu dabaa markii wadku si keliisa ugu yimaado oo xigmad caynkana ayaan qorraxda hoosteeda ku arkay iyana wayla weynayd waxaa jiray magaalo yar oo ay dad tiro yaru dhexdeeda joogaan oo waxaa iyadii ku soo duulay boqor weyn wuu hareereeyey oo dhufaysyo waaweyn hareeraheeda ka dhistay haddana waxaa laga dhex helay nin miskiina oo xigmad leh oo isna xigmaddiisii ayuu magaaladii ku samati bixiyey laakiinse haddana ninkaas miskiinkaa ciduna ma xasuusan markaasaan idhi xigmaddu xoogga way ka fiican tahay hase ahaatee ninkii miskiina xigmaddiisa waa la quudhsadaa oo ereyadiisana lama dhegaysto kuwa xigmadda leh ereyadoodii xasilloonaan lagu maqlaa waa ka sii wanaagsan yihiin qaylada ka nacasyada ka dhex taliya xigmaddu waa ka fiican tahay hubka dagaalka laakiinse dembiile qudha ayaa wax badan oo wanaagsan baabi'iya wacdigihii cutubka 10 diqsiyadii dhintay saliidda cadar sameeyaha way qudhmiyaan oo nacasnimadii yarna saasoo kaley kan xigmadda loo sharfo u baabi'isa ninkii xigmad leh qalbigiisu xagga midigtuu u jeedaa laakiinse nacaska qalbigiisu xagga bidixduu u jeedaa oo weliba ka nacaskaaw markuu jidhka marayo wuu caqli yaraadaa oo ku alla tii uu arkaba wuxuu u sheegaa inuu nacas yahay haddii taliyuu kugu dhirfo meeshaada ha ka dhaqaaqin waayo qalbi qabowgu xumaanno waaweyn wuu qaboojiyaa waxaa jira wax shara oo aan qorraxda hoosteeda ku arkay waxaana weeye khalad taliyaha ka yimaado nacasnimadu waxay joogtaa meelo tarsane oo waaweyn oo taajiriintuna waxay fadhiyaan meel hoose waxaan arkay addoommo fardafuushan iyo amiiro sida addoommo oo kale lugaynaya kii godqodaa isagaa ku dhici doona oo ku alla kii dayr dumiyaana abeesaa qaniini doonta ku alla kii dhagax yarujiyaaba wuu ku dhaawacmi doonaa oo kii qoriyo jejebiyaana isagaa khatar ku geli doona haddii birtu afbeesho oo aan la soofayn waa in xoog badan lagu sii kordhiyaa laakiinse xigmaddu faa'iido bay leedahay si loogu liibaano haddii abeeso wax qaninto iyadoo aan la falfalin markaas kadib falfallowgu waxtar male kii xigmad leh erayada afkiisu waa raxmad miidhan laakiinse bishmaha nacasku isaga qudhiisay baabi'iyaan erayada afkiisa bilowgoodu waa nacasnimo oo dhammaadka hadalkiisuna waa waalibaas nacasku hadalkiisa wuu badiyaa waxa ahaan doona bini'aadmigu garan maayo oo waxa dabadiis dhici doonana bal yaa u sheegi kara nacasyada hawshoodu midkood kastaba way daalisaa maxaa yeelay isagu xataa sida magaalada loo tago ma yaqaan dalkow adaa iska hoogay markii boqorkaagu ilmo yar yahay oo amiiradaaduna ay aroortii hore wax cunaan dalkow waad barakadaysan tahay markii boqorkaagu nin gobeed yahay oo amiiradaaduna ay wakhti habboon wax u cunaan inay xoog ku yeeshaan ee aan ahayn inay sakraamaan caajisnimo badan saqabku waa ku dumaa oo shuqulla'aanta gacmahana gurigaa ku daroora diyaafadda waxaa loo dhigaa qoslaawadiis khamriguna naftuu raaxeeya oo lacagtu wax kastaba way ka jawaabtaa boqorka ha ku caayin xataa fikirkaaga oo taajirkana ha ku caayin qolladaada jiibka waayo shimbir hawada duusha ayaa codkaaga qaadi doonta oo wax baalalle ayaa xaalka sheegi doona wacdigihii cutubka 11 kibistaada biyaha korkooda ku tuur waayo maalmo badan dabadood waad heli doontaa oo 7 qaybood u kala qaybi iyo weliba 8 waayo
masiibada dhulka iman doonta garan maysid haddii daruuruhu roob ka buuxsamaan dhulkay ku soo daataan oo haddii geed xagga koonfureed amase xagga waqooyi u dhaco meeshuu u dhaco ayuu ooli doonaa kii dabaysha eega waxba ma uu beeran doono oo kii daruuraha fiiriyaana waxba ma uu goosan doono sida aadan dabaysha jidkeeda u garanayn ama aadan sida lafuhu ugu dhex samaysmaan naag uur leh maxalkeed u garanayn saas oo kale ayaadan shuqulka ilaaha wax walba sameeya u garanayn iniinahaaga aroorta beero oo fiidkana gacantaada acishan waayo innaba garan maysid mid liibaani doona kan ama kaas iyo inay labadooduba isku si u wanaagsanaan doonaan iyo in kale sida runtaa iftiinku waa macaan yahay oo indhaha way u wanaagsan tahay inay qorraxda arkaan haddii nin sannado badan noolaado kulligood ha ku farxo laakiinse ha xasuusto maalmaha gudcorka waayo iyagu way badnaan doonaan waxa imanaya oo dhammu waa waxaan waxba tarayn barbaarnimadaada ku farax oo wakhtiga dhallinyaronimadaadana qalbigaagu ha ku istareexo oo sida qalbigaagu doonayo oo ay indhahaagu arkaanba u soco laakiinse waxaad ogaataa in ilaah waxyaalahaas aawadood oo dhan kuu xukumi doono haddaba sidaas daraaddeed qalbigaaga murugta ka durki oo jidhkaagana xumaanta ka fogee waayo carruurnimada iyo dhallinyaronimaduba waa waxaan waxba tarayn wacdiyihii cutubka 12 haddaba wakhtiga dhallinyaronimadaada abuurahaaga xasuuso intaan maalmaha xumu kuu iman ama ayan kuu soo dhowaan sannadaha aad odhan doonto sannadahan kuma istareexo iyo intaan qorraxda iyo iftiinka iyo dayax iyo xidigooba ay wada madoobaan ama intaan daruuruhu roobka ka daba noqon iyo inta kuwa guriga dhowraa ay gariiraan oo nimanka xoogga badanuna ay soo gutaan oo kuwa wax shiidaana ay tiradooda yar aawadeed shuqulka u joojiyaan oo kuwa daaqadaha wax ka fiiriyaana ay madoobaadaan iyo inta albaabada jidadka lagu xidho iyo inta sanqadha shiiduddu ay gaaban tahay oo shimbirta cideeda lagu tooso oo gabdhaha muusikaduna ay wada taagdaraadaan waxa sarreeya ayay ka baqi doonaan oo jidadka dhexdoodana waxyaalo cabsi leh ayaa jiri doona oo geedka iyo cibtu waa ubxin doonaa oo koronkarraduna way isculaysin doonaan oo damacuna wuu baabbi'i doonaa maxaa yeelay bini'aadmigu wuxuu tagaa hoygiisa daa'imkaa oo kuwa baroortaana jidadkay warwareegaan abuurahaaga xasuuso intaan xadhigga lacagta ahu kala goyn ama aan madiibadda dahabkaahu kala jabin ama aan jalxaddu isha biyeed agteeda ku burburin ama aan giraangirtu ceelka ku jabin iyo intaan ciiddu dhulka ku noqon siday horeba ahayd oo ruuxuna ku noqon ilaahii horeba siiyey wacdiyuu wuxuu leeyahay waa waxaan waxba tarayn wax walba waa waxaan waxba tarayn oo haddaba wacdiyuu xigmad buu lahaa oo weliba dadkuu aqoon baray wuxuu aad uga fikiray oo baadhay oo isku hagaajiyey mahmaayo badan wacdiyuu wuxuu doonay inuu soo helo erayo la aqbalo iyo wixii si qumman loo qoray oo ahaa hadal runa erayada kuwa xigmadda lahu waa sida wax mudo oo kale oo maamaayada la soo ururshayna waa sida musbaaro la adkeeyey adhijir qura ayaa bixiyey oo weliba wiilkaygiiyow waxyaalahan kuwaana qaado buugaag badan samayntoodu innaba dhammaad ma le oo waxbarashada badanuna jidhkay daalisaa xaalkan soo koobiddiisii waa tan waa la wada maqlay
ilaah ka cabso oo amaradiisa dhowr waayo taas waa waxa bini'aadmiga oo dhan la gudboon waayo ilaah wuu xukumi doonaa shuqul kasta iyo wax kasta oo qarsoon ha fiicnaadeen ama ha xumaadeene